iyadoo maanta la shaaciyay imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe ee loo yaqaan KCPE ayaa magaalada Garissa waxaa kaalinta koowaad galay iskuulka hoose dhexe ee Al-Azhar oo hoggaaminayay dhammaan iskuulada Garissa isagoo celcelis ahaan iskuulka helay natiijada 386.32 oo u dhiganta in 180 ay ardayda heleen 300 iyo wixii ka sarreeyo Sundus oo ah gabadhii ugu horeysay oo heshay 407 dhibcood guud ahaan deegaanka Garissana ka gashay kaalinta koowaad ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay natiijadan iyadoo sidoo kale sheegtay inay u mahadcelinayso dhammaan macallimiinta iskuulka iyo waalidiinteeda oo aad ula dadaalay. Magacayga waa Sundus Maxamed Shafiic Cabdi, aniga oo arday ka dhigata iskuulka Al-Azhar Primary School oo maanta imtixaanka ii soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay inaan maxkii aan rajaynayay aan helo. Waxaan helay 407 max ah. Waxaan u mahadcelinayaa Alla subxaana watacaala iyo waalidiintaydii oo ila soo dadaaleen. Rajaynayay inaan maxkan keeno. Waxay ahayd riyo anii aan lahaa inaan maxkan iyo wax ka badan ayaan filanayay inaan keeno. Marka kalaaskan fasalka macalinka wax aad ayaan u dhageysan jiray xilliyada waxa uu noo bari jiray. Markaan iskuulka ka dareerana homework iyo shaqadii dhan aan ka shaqeyn jiray. Haweenkii waan akhrisan jiray. Gudoomiyaha xaafadda Muzuri, maamulaha iskuulka iyo waalidiinta ayaa u mahadceliyay iskuulka iyo maamulka guud iyagoo sheegay inay filanayeen natiijadan iyo mid ka wanaagsan maadaama iskuulka uu ahaa mid aad ula dadaalo ardayda si mustaqbal heer sare ay u gaaraan. Magacayga waxaa la yiraahdaa Maxamed Shafiic Cabdi, Sundus aabaheed ayaan ahay oo max heshay 407 iskuulka Al-Azhar Integrated Academy. Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadsan soo gaarsiiyey maanta maalin aad u farxad badan oo aad aan u faraxsanahay. Midda labaad waxaan ku mahadcelinay iskuulka iyo maamulayaashiisa Mr. Axmed ugu horeeyo iyo macallimiintii ku soo dadaaleen gabadhan Admasi iskuulka iyo dhammaan macallimiinta iyo tiimkiisa oo from baby kasoo bilaabeen ilaa meeshan heerkan ay soo gaarto. Sundus waa gabar dadaal badan, inta tabarteedana way dadaashay inkastoo laga rabay intaa ka badan inay keento. Magacayga waxaa la dhahaa Yustur Faarax, aniga iskuulkan Al-Azhar gabar baa ii samaysay. Gabadh ii samaysay maasha allah ama si fiican bay u samaysay. Waxaa waayey maxaa la dhahay ilmaha iskuulkanayto aad bay u dadaalaan, macallimiinta aad bay u dadaalaan, waalidiinta aad bay u dadaalaan. Waxaana waxaa waayey marka iskuulka markii waalidiinta iyo macallimiinta ay mid noqdaan ilmaha qumaati bay u baasayeen. I want to thank God, I thank also the administration, I want to thank the manager for providing an enabling conducive environment for the results. The teachers have worked hard throughout and I know it's only God who can reward them. As for the students, I am just a proud teacher about them. They have done everything according to the book. And what we are seeing right now has been effort for a very long time. Magacaygu waxa la Cabdiraxmaan Shafiic Yusuf, waxaana chief ka boola Muzuri meesha iskuulka Al-Azhar ku yaalo. Ilaah mahad iskale, mahadda kadib Allah waxaan mahad labaad u celinayaa iskuulka Al-Azhar iyo maamulkiisa. Waayo iskuulkan waa iskuul dadaal badan, ardayda ka waxbaratona inta badan sida badan way baasaan, si fiican baanay ku baasaan. Waayo macallimiinta, waalidka iyo ardayda waa meel iska maqlaan, waxbarashadana si tayo leh looga wada hadlo. Waxaan ogahay bishiiba mar baan ula yiraahdaan waalidnahay iskuulka wuxuu iska bedelay, wuxuu ku soo kordhay, wuxuu culeysay aan ka wada hadalno. Sida awgeed waxaan aaminsanahay iskuulka Al-Azhar wax badan ayuu nolosha dadka degan deegaanka uu ka bedeli doonaa. Iskuulka Al-Azhar maaha markii ugu horeysay uu kaalmaha ugu horeeya ka gala goobaha waxbarasho ee Garissa, waxa uuna sanadkii hore soo saaray ardayga ugu natiijada fiicnaa ee dugsiga sare. Cabdi Faarax, magaalada Garissa.